bismillaahi wa kafa salaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin dacalada adduunka meel walbo oo aada ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southand media co-operation golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo maanta ka doodaya qaraar qabye ah oo cusub ku saabsiisan ghaza daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow mar kale kusoo dhawaada warbaahinta s m c waxaanu falanqeyn doonaa qaraarkan cidda keentay iyo waxa ma arkayse looga doodayo qodobadiisu qaraarkan oo ay soo saartay xukuumadda maraykanka qabyada ah dooneysana maantaoo axad ah in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ka doodo ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex bog waxaana uu taabanayaa haza ilaa iyo lix iyo toban qodob ayaa lagu tilmaamay in uu ka kooban yahay waxaa qaraarkan uu soo celcelinayaa cambaarayn farabadaan oo xamaas dusha looga tuurayo laleeyahay inay argagixiso tahay inay maarkayse dembi dagaal ay gashay wax u eg in ay caruuro kafaalatay inay haween qafaalatay inay shacab laysay qaraarka sidoo kale sida ku qoran waxa uu muujinayaa ama uu leeyahay israel inay xaq u leedahay inay isdifaacdo self defence waxa afka qalaaad lagu yiraahdo oo ka mid ah shuruucda caalamiga ah qofka haddii gurigiisa lagu soo weeraro inuu isdifaacaa hadaba doodan wixii ka soo bixi doona lama oga laakiin waxaanu ognahay in ruushka iyo baraziil ay qharaar ay soo saareen ku saabsiisan xabad joojin bani-aadanimo in kaza loo sameeyo si raashiin loo gaarsiiyo cunto loo gaarsiiyo dawo loo gaarsiiyo balse laakiin golaha ammaanka ee qaramada midoobe inta badan markay isku raaceen xukuumadda maraykanka ayaa fiito saartay oo diiday in dadka reer khaza bani-aadanimo xabadda looga joojiyo oo cunto iyo raashiin la gaarsiiyo biziin balse haatan dowladda maraykanka qaraarkan ay doonaysa in laga doodo oo ku soo aadaya xili wadamada carabta iyo maraykanka oo ballansanaa aanay kulmin islamarkaana kaahira uu ka dhacay shalay shirkii weynaa oo dunida ay ku qabteen dalka masar taasoo looga doodayay xaalada murugaysan ee khaza iyo sidii falastiiniyiinta iyo israa'iiliyiinta loo kala badbaadin lahaa loona dhisi lahaa yacni dowlad falastiin ay leedahay si israa-iil iyo falastiin ay u kala nabad galaan adduunyadana macnai ay u aqoonsato dagaalkana aan ugu soo fidin gobolka ayaa haddana maraykanka qaraarkan uu doonayay in laga doodo maantay uu soo qortay aan lagu xusin xabad joojin bani-aadanimo in loo sameeyo dadka reer khaza oo sida is-dabajooga ah duqeynta ay ugu socoto habeen iyo maalinba haddaba eeqaraarkaasi qabiyada ah ee maantay laga doodayo wixii kusoo kordhaa warbaahinta southern media coporation walaalayaal way idiinsoo gudbin doontaa ma la yeeli doonaa mise ma la diidi doona shalay haddii adduunka oo dhan inta badan meel uu isku raacay oo ma arkayse xabad joojin bani-aadanimaha loo sameeyo gargaar bani-aadanimo lagu guul daraystay maraykanka uu fiito saaray maraykanka isaguna qaraarkan hadda uu soo jeediyey ma la meelmarin doonaa oo xabad joojinta bani-aadanimo in loo sameeyo khaze aan ku jirin mise fiito ayaa la saari doonaa isaguna ma naqaano laakiin waan arki doonnaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo dowladaha caalamka marka qaarkood waxay dhaleecaynayaan xukuumadda maraykanka iyo israa-eil oo ay tilmaameen in shacabka falastiin ay ka exdeen ayna gumaadayso israa-eil falastiin shucuubta caalamka intooda badan waxaa weye waxay ka hor yimaadeen xitaa kuwa gaalada ah falastiin waxa lagu sameynaayo oo israa-iil ay ku sameynayso way ka hor yimaadeen dad yahuud ah oo ku mudaharaadayay gudaha maraykanka oo aada u badan oo dalbanayay xabad joojin deg dega in la sameeyo israa-il iyo falastiin yacnii inay kala badbaadaan oo ku tilmaamay in dowladooda israa-el ay ku xadgudmayso bani-aadanimada iyo sharciga caalamiga ah dadkaasi waxaa lagu xirxiray sida aanu aragnay gudaha maraykanka ayaa lagu qabqabtay lagu xirxiray iyagoo dhahaya xabad joojin xabad joojin dagaalka hala joojiyo xabad joojin waa dad yuhuud ah oo weliba ku labisan macnihii calaamada yuhuudda ah marka haddii shacabka ay doonayaan in xabadjoojin la sameeyo xabadjoojin hadii la yihaadaba la isxiraayo maxay ka dhigan tahay marka way muuqaalkaas isaga ah waxa weye baraha bulshada waa uu ku jiraa wax feega ma ahan america ka dhacday faraniska waa la diiday in ma arkaysemanimudaharaadyo la dhigaba inta badan oo falastiin lagu taageerayo xamaasna cidii taageerto waaba argagixiso caadi ah sida xukunka mani lasoo saaray wadamada qaar halka wadamada qaar muslimiintana xamaas macnihii e, e, ay aaminsan yihiin iyo xataa kuwa aan muslimiinta ahayn qaarkood xamaas inay tahay xaqu dirir dhulkeeda iyo guryaheeda lagu haysto madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabaas shirkii shalay ka dhacayay qaahira masar waxa uu tilmaamay inaanay dalkooda ka baxaynin meel aysan uga guuraynin israaiilna ay gar daran tahay joojiso adduunyadana ay qabata israael haddaan u noqonno marka ee gudaha khaza xero qaxooti oo layidhaahda jiniin oo ku taalla aagga ramalla duqayn ka dhacday dad badan ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay sida warbaahinta ay tabinayso saacadihii ugu dambeeyey isla daanta galbeed iyaduna meel kafee duqayn loo geystay iyo masaajid dad baa ku dhintay dadna way ku dhaawacmeen burbur fara badanna waa uu soo gaaray waxaana duqeyntaasi geystay sida la sheegay ciidamada israa-eil haddaan ku noqonno dowladda israa-el waxay amar ku dhiibtay in labaatan cisbitaal oo ku yaalla waqooyiga kaza deg deg looga baxo dowladda israa-eil ayaa horaan amar waxay ugu dhiibtay in waqooyiga khaza laga qaxo dadku ay u qaxaan koonfurta iyadoo ku tilmaantay in fadhiyada xamaas ay ma arkayse ka saarayso ay soo afjarayso ay ka tirtirayso e waqooyiga khaza oy sheegtay inay saldhigyo ku leeyihiin laakiin xukuumadda israaeil halka ay tiri ha loo qaxo oo koonfurta ah koonfurtii iyaduna meel lagu badbaado male waxaa la sheegay in dayuuradahooda si is-dabajooga ay u duqeynayaan gargaarkii labaatanka baabuur ka koobnaa oo xuduudda masar kasoo tallaabay rafac soo galay oo waday dawo iyo ma arkayse cunto ayaa ilaahi hadda dawadii cisbitaalada aan la gaarsiinin cuntadiina meelihii loogu talagala aan la gaarsiinin cunnadaasoo la sheegay in muddo toddobaad ah ay ku filan tahay rubac milyuun dad ah balse laakiin gargaarkaasi soo galay ma sido ama kuma jiro shidaalka shidaalka oo aada loogu baahan yahay maxaa yeelay cisbitaaladii iyo ma arkayse goobihii kale oo dhan waa waxaa ka jira koronto la-aan enerji la-aan ayaa ka jira dadka waxay bilaabeen inay shitaan matoorada yaryarka ee qaaska ah magaalada waa mugdi habeenkii israa-eil xalay waxaa la sheegay inay duqeymo fara badan ay u geysatay khaza islamarkaasna duqeymuhu aan kala go- lahayn dowladda maraykanka ayaa laga filayay inay xabad joojin ku dhawaaqdo cagsiga sida ay leeyihiin adduunyada waxay rabtaa in maarkayse israa-eil milatariga howlgalka milatery ay sii waddo xataa lugta ay ku gasho laakiin haddana ku gelidda lugta saraakiil ka tirsan dowladda maraykanka waxay uga digayaan isra-el in ay lug ku gasho khaza taasoo ay tilmaameen in khatar weyn ay uga imaan karto iraan ayaa horaan ugu hanjabtay haddii israael ay isku daydo inay lugta ku gasho inay dagaalka toos usoo geli doonto isla markaana isra-el ay ka tirtiri doonto bariga dhexe sida ay iiraan sheegtay cagsiga iyadoo turkigana uu ma arkayse ka digay in lug ciidamada israel ay ku galaan khaza xaaladda oo meesha maraysa oo hadha hadhaa ay taagan tahay bariga dhexe meel fayow aan jirin loona filan karo in dagaal sokeeye yacni dagaal gobolka oo dhan fida uu ka qarxo ayaa haddana aan jirin wax saan saan ah oo lagu joojinayo dagaalka khaza ka socda oo duqeymaha is-dabajooga ah aan kala go-o lahayn ee ka socda meeshaasi waxaa jira dad soomaali ah oo iyaguna ma arkayse taageersan israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay xuseen maxamed faarax caydiid oo ah ma arkayse hogaamiyhii hore ee s n a u s c da genaraal caydiid wiilkiisi salballaar kaasoo tilmaamay in loo baahan yahay soomaalidu inay u heeliso israa'iliyiinta yuhuudda oy u diraan macnihii kaalmo maxaa yeelay buu yidhi xuseen caydiid israaiil waxay noo heeliyeen kun sagaal bqolixdankii markay xurnimada aan qaadanaynay markay diideen carabaha qaar wuxuu yidhi israa'iiliyiinta iyaga ayaa codkan siiyey iyagaa noo heeliyey maadaama ay noo heeliyeen annagana maanta waa inaan u heelinaabuu yihi midda kale wuxuu yidhi israaeil waa laga gardaran yahay dhulkaas <muchos> iyadaa iskaleh waa self defence israil iyadaa isdifaacaysa nimanka xamaaska ah ayaa dulmiga wada oo mar walba horarka ah xuseen maxamed faarax caydid sidaasuu yiri iyadoo dad fara badan oo iyaguna qaarkood kasoo jeeda waqooyiga soomaaliya ama somalilan baraha bulshada ay soo istaageen ay dhaheen yahuud waa walaalaheena anagu israal baan kasoo jeedna waan islenahay sida is si lamid a xuseen cadiid wuuu yii hadaan soomalinahay ralntwaan isleenahay dhulka faraaciintiina waa wada degannahay anago dhan isku meel baan kasoo jeednaa waan isfahmi karnaa waanaaabiaauddidaayidadwaxaa jira soomaaliya iyaguna ay e kasoo horjeedaan ma arkayse manihi dagaalka sral ama yhd a ku hayo altnitofaltnita taageeray akhlabiyada ummadda soomaaliyeedna waxay taageersan yihiin falastiniyiinta tusaale sheekh cabdulxayi haddaan usoo qaadano oo ka mida culimada waaweyn ee soomaaliyeed waxa uu banaanka lasoo bambaxay in banaanbaxyo la dhigo masaajidada looga duceeyo reer falastiin isagoo oranaya maarkayse halku dheg man yhud yahuuday qaybar xusuusta camal sheekh umal oo ka mida culimada waaweyn isaguna ma arkayse maalin habeen wuxuu ka hadlayaa I hear, I hear in dagaalkan yuhuud ay ku jabi doonto israiliyiinta manii ay gardaran yihiin ee falastiniyinta laga gardaranyahay sidoo kale sheeh mustafa ayaa isagana ka hadlaya oo culimada waaweyn soomaaliyeed ah waxaa ka hadlaya sheekh the cabdiramaan bashiir oo jabuuti kasoo jeeda iyo culimo fara badan oo si isdabajooga u taageeraya xukuumadda soomaaliya ayaa maalmo kadib warqad soo saartay duqaynta kadib ma arkayse in falastiin manihi laga gardara yahay balse laakiin madaxweynaha soomaaliya mudane xassan sheekh maxamuud oo lagu sheegay amiirulmuminiin soomaaliya inuu yahay idaacadda soo ma istaagin islamarkaana mana taageerin falastiiniyiinta yuhuuddana mama taageerin toos mana kaka hor imaanin hal mar uu masaajid ka istaagay wuxuu yihi anagaaba teenan haysata marka madaxweynaha soomaaliya isma cadaynin qodobkaasi wasiirka diinta federaalka soomaaliyeed sheekh mukhtaar robow isagana ma uusan hadlin maadaama dalka soomaali u yahay ma uusan taageerin falastiin mana ka hor imaanin yahuud anagoo og in markii shabaab uu ku jiray robow baydhabayo meel walba uu yahuuda kacayi jirafltn uu tagerjira sababta ay u aamuseen anagu hadda ma naqaano adaba hadaan ku noqono koonfurta lubnaan iyo isral isral waxay sheegtay in xisbulla duqeyn ay samaysay gantaaladay soo tuureen difaaca khatarta ah ee loo yaqaano irondom ay qabteen ee hubkii ay soo tuureen xisbullah sidoo kale israa-il waxay tilmaamtay inay beegsatay xarumo militery xisbullah ay ku leedahay gudaha lubnan oo ku yaala koonfurta lubnaan ooay dariska yihiin israa-il meeshaas iyada ah xaaladeedu way sii karkareysaa xuduudaasi ayaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid a xuduudaha ugu adag ugu fowdada badan adduunka haddaan usoo noqono khasaaraha ilaa iyo kun iyo afar boqol iyo shan qofood ayaa la xaqiijiyay ilaai hadda israa'iiliyiinta inay ku geeriyoodeen dagaaladii iyo duqeymihii dhex maray iyaga iyo falastiiniyiinta halka reer falastiin la sheegay inay dhimashadoodu marayso afar kun saddex boqol shan iyo sideetan qofood oo u badan caruur iyo haween iyadoo dhaawacna toban iyo afar kun uu dha dhoweynayo falastiiniyiinta marka khasaaraha si is-dabajooga ayuu u badanayaa lagama hadli karo midda maalka iyo hantida burburtay ee maguurtada ah laakiin waxaan ka hadlaynaa nolosha nafta naftiibaa laysugu yimaaday waxaa la yaab leh laakiin adduunyada oo sidaas u burburaysaa dhibaato ay uga taagan tahay marasta loo dhammaynayo dembiye dagaalla galayo waxa dhacaya iskuulaadka iyo masaajidada la burburinayo goobaha caafimaadka kiniisadna aan la reebin oo la duqaynayo oo dadka ay nolo lacyihiin dhalinyaradeenii soomaaliyeed rag iyo dumarba waxaad arkaysaa iyagoo baraha bulshada tictoka iyo social mediaha isaga niniikinayo innagoo xuduudeena aynan ilaashan cir aynan ilaashan dalkeennii ma arkaysa nabaad guur uu ku dhacay afar iyo labaatan saacadood waxaa weeye gaajo iyo haraad markaan loogu dhimanayo si cir bararka u siyaada yahay waxba aynan soo saaranaynin adduunyada kalena ay qaacayso meeshaan fakari lahayn sidii dalkan loo samato bixin lahaa maskaxdai qaldanayd isku duulidda qabyaaladda iyo qurunka iyo ma arkayse sadbursiimada meelba aan ku dhisnayn meeshaan ka wacyigelin lahayn dalka wax soo saarka dalkeena quruxda badan kalluunkeena iyo barwaaqadeena nimcadeena aan u jeesan lahayn oo aan iswalaashan lahayn haddana ma samayno oo waxa weye baraha bulshada waxa weeye nico ayay shaqadeenu noqotay waana nasiib dare aada u weyn ummadu maxamed anagoo ah oo haysana tawxiidka oo laa ilaaha illa llahu maxamed rasuulullahna leh saana u dhaqmaynaa walaalayaal halkaasaan kusoo goynaynaa qaraarkaasi golaha ammaanka maanta horyaalla ee ku saabsan sanqaza muqaalkan kan xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye firdowsa